بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قدوبك كان أن يتلمامي نولا ليال برنامج كان أن قصو قادنا نينو وقيب كمي ذا مشكلة ذا عرورتا إيا سيد الله علا تنكرو بمعنى الله داوين كرو الله صحي كرو مشكلة ذا يستع عرورتا ee qoysaska dhexdooda ka jira waxa kamid ah beenta iyo sababaha beenta keena oo in badan oo kamid ah qoysaska ka dhex jira. Ilmaha beenta sheega waa midka inta badan ka fogaada inuu ku hadlo hadalka xaqiiqada ah. Wuxuu abuurayaa waxaan dhicin isagoo ku xeel dheeraanaya. Beentu waa qayb kamid ah waxyaalaha qofku uu kasbado ama uu ka kasbado bey'adda uu ku nool yahay iyo nolosha uu ku dhex jiro. Ilmaha qoyska uu ku dhex nool yahay iyo shacabka iyo maaragtay bulshada uu ku dhex nool yahay ee ku dhex jiro ayaa keenaysa inuu kasbado run ama been. Beenta caruurta inta badan ay bartaan waa arrin ay ka imaato inta badan qoyska ama bulshada uu ku dhex nool yahay, waana arrin keenta dhibaatooyin kala duwan oo leh mid bulsho sida khiyaanada iyo waxa la midka. Sababaha keeni kara ilmahaada inuu been sheego ama ilmuhu inuu been sheego waxaa ka mid ah inuu ilmuhu u baahdo dayasho wanaagsan qofu ku daydo, bey'adda uu ku nool yahay iyo nolosha uu ku dhex jiro hadduu ka waayo wax wanaagsan uu ku daydo been ayuu magan gelayaa inuu abuurto oo hal abuuro. Ilmaha markuu fiirinayo qof weyn, qofka weyn oo la imaanaya beenta iyo sababaheeda ee noloshiisa maalinlaha ah uu been ku abuuranayo qofka weyn ilmihiina uu arkayo, taasi waa qayb ka mid ah saabaynta ugu weyn ee ilmaha uu beenta ku abuuri karo. Tusaale oo kale, markii qof uu soo waco aabihii guriga ama hooyadii guriga oo aabihii uu ku yiraahdo ama hooyada ay ku dhahday ilmaha waxaad ku tiraahdaa ma jooga dheh ama ma joogta dheh, isaguyo jooga, ilmi waxaasuu arkayaa halkaasuu tacaaliim ka qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ilmaha uu beenta keeni kara inuu sheego waalidkii oo kala tegay ama isfuray ama kala baxay ama khilaaf iyo mushkilad ee dhex taallo. Ilmihii markii hooyadii la furo aabihii baa ilmihii la tegaya, hooyo kaloo cusub baa la abuurayaa, halkaasi waxyaalo badan baa imaanaya. Markay ilmihii been buu samaysanayaa si ay ugu sahlaanaato arrimo badan oo uu isleeyahay hooyadan cusub ka heli maysa. Waxaa kaloo ka mid waxyaalaha ilmaha beenta uu ku sheegi karo, bimacnaa keeni kara inuu ilmuhu been sheego oo beenalo noqdo, tacaamulka aadka u adag, bimacnaa habla dhaqanka qallafsan ee wiilka ama gabadha iyo ilmaha yarka lagula dhaqmayo markuu khaldama ama khalad ay ku dhacdo. Ilmihii marka been buu samaynaya ama been buu ku hadlaya si naftiisa ciqaabta uga ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid a ilmaha inuu been sheego caruurtoo la kala jeclaysto xagga la dhaqanka ama waxsiinta oo qaar lasoo dhaweysto qaarna la fogeeyo. Marka ilmaha been buu samaynaya, been buu abuuraya oo walaalkiis ama walaashiis ku saabsan si maaragtay haddii aan la kunan yahay uga aarguto ilmahan laga jeclaystay sida asagu markaas uu aaminsan yahay ama muuqato qoyska ka dhex muuqataba. Mushkiladan daaway u baahan tahay qoyskuna inuu fahmo hooyada iyo aabbaha waa muhiim. Daawadaasi koo waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah inaad ilmahaada u noqotid kudayasho wanaagsan oo aad runta uu kaaga daydo oo ixsaanka uu kaaga daydo oo farxadda uu kaaga daydo oo dhaqanka wanaagsan uu kaaga daydo oo uusan kaaga dayan waxyaalaha xunxun. Waa muhiim taas inaad ilmahaada u noqotid dayasho wanaagsan gurigaada markaad joogtid, aabihii hooyaba dhammaantood. Ilmaha marka horeba inaad ku korisaad la doonayaa inuu runta sheego oo shayga ama wuxu uu yacni markaasi sheegayo uu si runa ama saxa oo cad ooga jawaabo ama u dhaho uu markaasi cabsan walow khalad ba ha dhacee. Leanna ilmaha beenta waxaa ku riixaya mararka qaar cabsi uu ka cabsanayo in la garaaco ama la ciqaabo. Marka hooyo amaaba waxaad ku tiraahdaa ilmahaada, khalad kastoo aad gashid sheeg sida runta ah, waxba ku ciqaabi mayo, waxba ku garaaci mayo. Laakiin aargoosigan waalidka in badan oo ka mid ay samaynayaan oo waxyaalaha ilmaha beenta ku koriya oo beenaala inuu noqdo keenayo. Marka inaad ilmahaada ciqaabtid ka fogow, waayo ciqaabtu waa arrin iyo dhaqan iyo habla dhaqan aad u liita oo wax wanaagsan aan keenayn, taasoo noqonaya waddo ama dariiqo ilmaha uu kusii dhumayo, taasoo keenaysa marka dambe inuu caado ka dhigto beenta. Ilmahaada marka hore ku beer akhlaaqda wanaagsan ee diiniga ah, u cadee ilmahaada kala hadal sababta keenaysa inuu been sheego, u sheeg hadduu khaladka qirto inaada ciqaabayn, kalsooni ayuu helayaa markaas. Ilmahaada inaad ku jeesjeestid ka fogow ama maaragtay aad ku canaanatid walaalihiisa kale hortooda, waayo arrintaasi hoos bay u dhigaysaa ilmahaasi qiimaha uu dareemayo oo naftiisa ka dareemayo. Walidaalika markaas wuxuu magan gelayaa inuu been sheego si uu qariyo xoogaa dacfigiisa iyo shakhsiyaddiisa. Laga yaaba ilmahaada inuusan been sheegin laakiin uu sawiranayo inuu been sheego, adna markaas aad aaminaysid inuu been sheegay, kadib waxaad ku xambaaraysaa si cad inuu beenta u galo. Waa muhiim walaalayaal inaynu ku baraarugno caruurta aad iyo aad waxay qaarkood u awoodaan inay arrin khiyaaliya abuuraan iyo qisas iyo waxyaala la midka.
taaso waaqaca khilaafsan ayagoo doonaya naftooda inay dhaxdhigaan dadka kadibna iska dhagatiro waxa ku xeeran ee agagaarkiisa ah ilmahaad waxa laga yaabaa inuu beentan magan galaamo been u sheego asagoon ujeeddo u sameeyneen bimaana ujeedan kala hayn markay xaqiiqooyinkii arrimaha saxda iskaga dhex galaan oo kala garin waayo waxa saxda iyo waxa qaldan oo xasuustiisa ama caqligiisa iyo garaadkiisa ay yacni ayse ku saacideyn inuu maaragtay waxa kala garto xun iyo waxa wanaagsan ama da'diisa yar ama waxyaalo kale oo cillada haysta marka arrimihii aad weydiisay inuu kuu kala dhigdhigo mararka qaarkood xasuustiisa ka gaabinaysa marka arrimihi qaar buu meesha ka saarayaa qaar buu meesha ku darayaa wuxuu isleeyaa asagu markaasi muhiimad bay u tahay oo meesha uu ku buuxinayo beentaasna waxaa keena marka qofka arrimaha iska dhex galaan oo wixii saxnaa iyo wixii qaldanaa uu kala saari kari waayo waxaa la doonayaa ilmahaada inaad fahamtid gabar iyo wiil iyo wiilasha dhexdooda iyo gabdhaha dhexdoodaba qaabka mid walba aad u fahmi kartid asaguna uu kuu fahmi karo ilmahaas markaa wuxuu noqonayaa mid ku soo barbaara wax wanaagsan ama wax xun hadba sidaad ugu aad u fahamtid waa muhiim qoyskeenna inuu noqdo qoys ku dayasho wanaagsan gudihiisa dadka jooga iyo khaarijkiisa ama bannaanka dadka joogaba jazaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh